السلام عليكم صاحب يالو مركل يتحاني إن قوي يوتيوبر لبعض كل يقابل لبعضا ومقال كيس جديدين وحن ما أنت نقول هذا جدا وناس صادو صحن لهاي ستين كذا كنا الكعكة رونا هانتي ما لبعضا أمهمة أو أبا هانتي إن هذا جدا تو أو لبعض داخل قدور سينا يو أو أتكاد أدو أبا هانتي دور تو أي أجره أو ستين كذا كنا الكعكة كم بدا إن قلت لنا يوتيوب استوديو عن ما أنتي دويتوري إما مقال كي مقال كهري أنا كسبان دكناي هذا بقى كسر دواد مقال كان Overfasten. أصحاب تقالي جاهي وهرين وحنتجينا بروسر كان استعمالنا جوجل كرومكا وحيننا بارينا يوتيوب فيتشرز. يوتيوب فيتشرز مركا إن رادينو وحيننا صباح يا لينك يا ذل لينك جوس الرأي أيام كدوران دونا. يوتيوب كتير سينو جين دونا halkan ayaan google ha ka soo dooran doonaa markii xagga hoose ka soo baxaan browserka inuu ugu jiray google chrome ayaan mar laba dooranaya ka baad isaa daragto waxa si toos ah ugu soo bixi doona youtube studio isagoo ka soo baxaya xagga google chrome ka kadib saad aragto waxa ay soo baxay youtube studio saddexda dhibcood ee chrome ku dhufanaya كبعد الديسك توب سيد أيان صارنا يا سقاب خم بيوتر هانا ويجوصوا بحان يرين كرايو وين نكرايو كبعد يمك الديسك توب سيد أيو يجوصوا بحان يمركو يمك رميو وريجس صدر اكتوب ويجوصوا بحان الديسك توب سيد حقا هو سنة وحا يجوصوا بحان 60 جيجي 60 جيجي قدي هانتي سبين تيوغو مهم سنوا انتان انت خوصوا بحان سانا وا انتان هل كان مركي خوصوا بحضو وحاد كدورة تاقيب تا channel هل كان يمك انا جاي دورا channel ايات كدورة نيسا haddana waxa ka sii dooratay basic info basic info waxa koobadan ka bilaabayno sidii sixida ugu horeyn halkan waxa kaaga soo muuqda saad aragto laba qodob waa country of residency wadankaaga halkan waxa ka dooratay wadamada dibadda wadanka alaala wadanka aad doonto oo hadhow aad ka bedeli karto hadhow imi ka kugu ma xidna imi ka sii dooro wadanka aad doonto wadan hadda doonto aad cid ku rajaynaysaa iska dooran karta wadanku wadanku dooraha ahaado salaahan wad halkaas iska dooranaya kabaadi halkan markan doorto in fadidan ku soo noqonaya halkan hoosana waxa loo yaqaan wax jira keywords keywords waxa weeyaan waxa youtube kaaga ka dhigaya mid searchable mid la raadin karo waxyaabaha marka youtube searchida lagu qoro xagga sare ee wax laga baaray youtube marka lagu qoro aad u baahan tahay in kanaalkaagu soo baxo ima kanaalada soo baxayo uu ka mid noqdo halkan ku qoro iyadoo kan mid kalmada ima word words ah tusaale ahaan hadaan youtube kan kaga hadlayo oo kale technology markan qoro android صراحان سوري بيسيك فيه انو كنقو اندرويد ويس حانتاي اندرويد هدانا هدان دونا انكو قرو ايفون هدانا علامة فاصلة دو قرسة ايما علامة كوما ايات راعينيسا سي سو بيديشو كوما هدانا سي كايا دونيسو هدان قو الى هدانا اسا يدي بقول كحرية لكن مركز تاينا دو بقصو نقطين نقنيسا مركز تاينا دو بقصو نقط هدات كوما راعيسانا وكوشا غينا يوي عادي waxaan qoray imika android iphone waxaan ku sii daraya hadan doono kelmadda kale ah windows markan kaga hadlay waxyaabahan kaga hadlay kanaalka ay ku xirantay windows mac os waxyaabahan inta badan ay kaga hadlay tiktok badan sidoo kale waxaad ku qoran karto social media wadanka haddii intaad raacsan soomaaliya ay hadan raacsan kartaa waxaad noo raacsan kartaa inta doonta marka raacsato ee aad dhameysato ee calaamadaha u sameeyso ilaa 10 wax oo ku saabsan waxyaabaha aad u baahan tahay marka seerisa lagu qoray inuu soo baxo kanaalkaagu ayad xaggan hoos tigisa waxaad leedahay save uu ku save gareynaya kabaa inta aad aragtay markuu inuu save gareeyo qodobkaas haddana settingiga ku noqonaya settingiga xagga hoos laga taga leadka marka hoos raacdo halka hoos uu ka yeelay halka hoos settinga calaamada ay raacay settinga kabaa haddana sidii uu inoo soo baxaya sad aragto waa kan channel haddana mar laba tag qaybtan basic game ku ka dhamaanay waxaanu sameysanay wadankii waxaan kala ku darsanay maxay keywords keywords waxa weeyeen waa waxyaabaha di youtube ka search lagu qoro aad u baahan tahay kanaalkaaga soo baxo advanced settings si dooro xagga iyada ka horeysa advanced settings qodobada badan buu sharaxayaa qodobka koobaad ee ugu muhiimsan ee la inoo baahan ka hadalno waa qodobkan ah do you want to set your channel as made for kids kanaalkaaga muuqaalada soo dhigisa muuxad ugu tala gashay ciyaalka mise ugu ma tala gelin
muuqaalka soo aad soo dhigayso hadday ku doorantay qodobka hoose I want to review this setting for every video muuqaalka soo dhigayso waa lagu diinayaa miciyal baad ugu talagashay imsa dad waaweyn imsa dadka caadiga ah hadii aad imka sii doorato yes iyo no labada qodob ee hore ah miciyal baan ugu talagalay ma ugu talagalina marna ma lagu diin maayo marka waxa fiican waxaad imka ugu talagashay inaad imka sii doorato tusaale ahaan imka waxaan dooranaynaa no ciyaal ugu meenay talagalina waxaan kanaal ka soo gudbinayo qodobkaasi waa qodobka koowaad iska sii dhaaf waxaad isu gudubtaa qodobka labaad oo ah subscribe count kanaalkaaga subscriberiska isaga intuu haysto ma u baahan tahay inuu muuqdaan mise inaanay muuqan haddaad u baahan tahay inuu muuqdaan saxaas ha saarnaada iskaga tag haddaad u baahan tahay inay qarsoonaato oo inta badan ku fiican tahay inay qarsoonaato markuu kanaalkaagu hooseeyey ma yar yahay ka qaad tigta oo qari waa inay qarsoonaadaan subscriberiska halkaasa sax laga saaraa kabacdi iyadana dhaaf waa qodobka labaad ee settingka saxiida kusii jira qodobka saddexaad ee halkan kusii jira waxa weeyaan waa automatic captionka qodobka loo yaqaano oo isaguna ah in qoraal marka saxga hoose videoga uu ka saaco oo caption loo yaqaano yar haddaad u baahantahay waa raacsan kartaa haddii kalena waa iska dayn kartaa inta badan muhiim ma ahe inta markaad samaysato iyadana safe baad odhanaysaa laakiin intaynan safe odhan ayn u gudubno qaybtan feature eligibility-ga oo qodobka saddexaad ee halkan ku jira waa featureska haddaba kanaalka ku wana default features waxa la leedahay jira default features waxa weeyaan waa inaad muuqaal kanaalkaaga kusoo upload garayn karto aan yaraysano horta se inu wada aragno haddaan soo furataa isheedaa yar waa inaad video kusoo upload garin karta kanaalkaaga inaad playlisti samayn karto inaad video kusoo dari karto playlistigaaga inaad muuqaalo cusub aad ku dari karto playlisti kasta waxyaaba noocaasa weeyeen waa waxyaabaha waa lagu ogolya waad samayn kartaa laakiin waxyaabaha qaar baanad samayn karayn halkan hoose ilegbal ayaa ku qoran laguma ogola weeyeen waxaan lagu ogolayn inaad muuqaal shay toban minit ka badan soo dhigto kanaalkaaga inaad thumbnail samaysato aad ugu saarto muuqaalkaaga ima sawir aad la saarto muuqaalkaaga inaad live gasho waxyaabaha noocaas oo dhan laguma ogola maxay ku xidhan yihiin inaad free fire garayso youtubekaaga ima gmailkaaga oo aad lambar ku darto haddaba haddaad lambar ku dari weydo intaasoo qodob ma samayn kartid laakiin haddaad lambar ku darto intaasoo qodob aad samayn kartaa sidee baad lambar ugu dari karaysaa waxaad ku dhufanaysaa free fire phone number botonka yaro blueg-e si qodobadaasi kugu wada furmaan kadib youtubekiibuu ku keenayaa xaggan hoose inuu google kasoo saarayaan rajaynayaa kabacdi halkan google karomkaad ku dhufanaysaa haddana browserkaaga dib ayuu kugu soo celinayaa xagga iyo youtube studiyihii kabacdi saad aragta halkan weeyaan halkan waxaa ku qoran sideebaa doonaysaa inaad ku hesho koolkaan kuu soo diri doono waxaad doorataa tagstim verification code qoraal ahaan igu soo reeb ima call labada kaa doontaa dooran kartaa ima isoo garaacbaad dooran kartaa haddii ka imtaba tagastiga iskaga fiican tahay waddankaad joogtaa halkana ka dooranaysaa waddankii haddeer aad dooratay ba iska dooran hadday doontid laakiin halkan ka dooran kari maysa waddanka haddeer aad dooratay waayo waxa isbedelaya koolka koolkan hore lambarkaaga waa inuu koolka lambarkaaga kuu noqdaa 252 haddaan 252 kuu noqon maxaa dhici doona inaan lagu ogolaanaad kabaalkaaga diiwaangeysa marka inta badan soomaaliya ha kuu doornaato halkaa kool markaad gelinayso soomaaliya dooro sori waan ka qaaday imika soomaaliya gacanta igaga dhacday aan dib usoo doorto st ba kuma jirto somaaliya soomaaliya wata kabacdi halkan baan soo gelayaa lambarka kabacdi halkan baan ku qorayaa lambarkii aan doonayay inaan geliyo 252 63 lambarkaan doonayay inaan geliyo kabacdi lambarkaaga markaad geliso maxaad samaynaysaa get code baad leedahay koodhka ii soo dir koodhkii baa lagu soo diraya koodhka marka lagu soo diray bartiasid koodhkii gelinaysaa koodhku waa lix lambar 1 2 3 4 5 6 lixdii lambar lagu soo diray intaasoo kale markay tahay submit baad ku dhufanaysaa imika waa kool qarqaro aan geliyo oo beena laakiin adiga koodhka saxdahay lagu soo diraad soo eeganaysa mase galga gelinaysaa submit baad ku dhufanaysaa kabacdi summit markaad ku dhufato halkaasoo kugu odhanayaa sidaasaad ku gebagebaysay featurekii cusbaa ee kaa xidhnaa oo saasuu ku firifi garaysan yahay youtube kanaalkaagani waxaana kuu furmi doono dhammaan qodobadii lagugu haystay dhammaan qodobadii kaa xidhnaa in muuqaalkaagu shay toban inaad muuqaalo shay tobana soo dhigto inaad thumbnail kastama samaysato iyo inaad qodobkii saddexaada isaguna ahaa in aad life soo gasho saddexdii qodobba uu ku filmi doonaan haddaba sitinkee kanaalkaagana intaasi ugu muhiimsan intaasaana jeclaystay inaan kaala wadaago intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigeysma dhaafno fadlan share garee taxanaha noqo youtuber si asxaabteed uga faa'idaysato wixii su-aalay matalahana commentiga noogu reeb wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.